الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذين استجابوا لله والرسول، الذين كوي استجابوا حكم وحكوا يا رسول سنتها دقالك وحوي دقالك أحد وحو دعي بش شوال سنة كيس الدحاء سنة يتبينك يو دقالك دعي ما لن سبت بيه maalinta sabtida markii la kala tagay ee nimankii soo duulay carabtana ay dib u noqdeen oo meel dhaxa ay joogaan iyay isiraayeen oo Abi Sufyaan iyay hoggaaminay iyay isiraayeen waran maxaan u soo noqonay nimanka ma israacin waxaan ka leeyahay waan ka soo baxay maalinka kama ma soo qaadanin iyadiinu sidii ma iska yihiin maxaan israacin faasha ku tashaday nabiga kaleey salaatu wasalaam uu maqlay kaleey salaatu wasalaam kolkaasu wuxuu tusay sa ma aragtay ay isu yiraahdaan gaalada mu'miniintii wili waa xoog badan yahay isu yiraahdaan maalintii axad oo bisha 16 ay tahay iyo nabiga yiri waan baxayna waan ka daba tageyna wiliba kuwii dagaalka ay raacay ah u xidmaahay ninkala in raaci maayo kuwii baa raacay oo qaarkood dhaawacan yihiin qaar labta la gooyay qaar gacan jabtay saas oo kale yihiin kuwii baa la hataa la yaa raacay iyagoo xataa lagu wado labada dhinac lagaga jiro la dahdahayn yani gacmaha laga wadaro oo la kaxeynayo ama la saaray wax uu fuulo la saaray oo soconba karaynin kuwaasaa raacay yacni taas maxay tusinaysaa nabiga ugu jeeda calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta jabkan iyagu ay ku sheekaysanayaan miyidooda ay ugu sheekaysanayaan inuu ka baxo geesinimada wili oo abuur kuwii inbaa raacay kuwii agar soo noqday ama kuwii kalena inay raaci karaan ma jiro kuwii baa raacay tan kale wuxuu tusinayaa nimanka gaalada ah mu'miniinta wili inay nool yihiin oo siday noodayaan aran ahay oo maanta ay nimanka la dagaalami karaan taasina wuu tusinayaa nabigu waa aslama daa'iman waa ka soo horjeeday niyijab wax la yiraahdo waxaa raacay kuwaas la gargardaadinayo oo la wado oo labada dhinac loogu jiro ama wax la saaray oon socon karayn oo dhaawacan ayaa dagaalkii maalinta dambe u baxay dagaalka kuwaasaa u baxay waa duulaanka la yidhaahdo ghazwatu xamraai alasad duulaankaas weyn kolka maalintaasay ka daba tageen markii ay ka daba tageen waxaa soo maray nin waxaa jiray nin fiican oo adigu ma arag dadkan carabta qaarkood nabigay la jireen calayhi salaatu wasalaam oo nin gaal ahoo kolka aan soo islaamin iyo wuxuu maray Abi Sufyaan iyo damacsan inay soo noqdaan iyo meesha kusii maray kolkaasuu yidhi xagee noqonaysa waan diyaar garoobaynaa waan soo raacinaynaa bay yidhahdeen kolkaasuu yidhi waryaahe waxaan soo arkay anigu madiine kusoo arkay nimankii intay xanaaqa ka batay ay caraysan yihiin dhiigiin inay cabaan bay rabaan war isku noqonina haddaan noqotaan haddii xooga libad haysaan waad baaba-aysaan bis wuu rumaystay Abi Sufyaan iyo soo noqodkii way iska daayeen laakiin waxay soo direen niman u soo socda Madiina oo maanta markaysa oo la yidhaahdo Rakbu Cabdilqays reer bani Cabdilqays jamaacad ka mid ah waa sida riwaayadda ugu fiican aan raacayna qaar waxay yidhaahaan Nucayn bin Mascuud wey laakiin taas baa kasii cajib badan jamaacaadkaas oo Madiina u soo socdo iyo wuxuu yiri iyo ku yiri waxaa la yidhaahdaa Madiina tago oo anagana marka dambe xoolaan idin siin doonaa waxaad ku tirahdaan Maxamed iyo asxaabtiisii Abi Sufyaan iyo way soo rogaa celinayaan intiina hadhib ay tirtirayaan usbe si aynu u soo raacin way u yimaadeen Nabiga Cali salaatu wasalaam ku kolkaas waxay yiraahaan war ma haddaad u tagaysan kuwaas war kuwaasi way soo tabaabushaysteen hadda idinku soo rogaa celinayaan Madiina aanad kaga baxsan karin iska dhaaf inaad ka daba tagtaan hadalkaasi ku yiraahdeen kolkaas waxay yiraahdeen ma cabsanina xasbuna Allah wa ni'mal wakiil waa markii ay leeyihiin wey jamaacaadka sankurideyna Nucayn bin Mascuud waa lagu ridaa laakiin nimankaasba hadalka aad moodo inuu aad ugu fiican yahay riwaayadka laba riwaayad jirta kolka kuwa nabiga ajiibi ba iminka laga hadlayaa maalinta axad ahayd bisha 16 ahayd oo nabiga la baxay oon oranay shalay baan soo dhammaano waan dhaawacannahay maanta ma bixi karno may oranay sidaas yacni iimaankooda fiiri dad dhaawacan oo bistood ah
oo jiifjiifo oo kor loo toosinay ma bixi karna may odhano nabigay raace iimaanka halkuu joogay iyo inagu maanta sidaanahay waa la kala fogyahay. Alladiina kuwii istajaabuu ajiibay hum kuwaas shuhaadada ah muminiinta ah kuwa muminiinta la sheegaya alladiina kuwii wey istajaabuu ajiibay lillaahi amamaha mubtada ka dhig mubtadaha ka fiican alladiina kuwii istajaabuu ajiibay lillaahi ilaahay ajiibay waalrasuuli rasuulka ajiibay min bacdi maa asaabahum alqarxu nabarku markuu ku dhacay bacdigeed dhaawaca markuu ku dhacay bacdigeed ajiibay oo soo bax markuu nabigeena yidhi iyagoo dhaawacan ajiibay liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu camalkoodu wanaajiyey oo minhum kuwaas ahaaday ku bayaami oo wataqow ilaahay ka cabsaday ajrun cadiimu ajri weyn iyay leeyihiin kuwaas kuwaas ajri weyn bay leeyihiin alladiina kuwii weyn kuwaas qaala uu yidhi lahum iyagoo ay ku yidhaahdeen annaatu dadka ay ku yidhaahdeen waa jamaacaadkii cabdulqays wey oo musaafiriinta ahaa ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii oo abi sufyaan iyo asxaabtiisa ah qad jamacuu lakum idinkuba idiin kulmiyeenoo waxalle wixii awood lahaayeen bay idiin kulmiyaan oo fahshaahum ka baqa ay ku yidhaahdeen alladiina kuwii wey kuwaas qaala lahum annaasu dadka ay ku yidhaahdeen dadkana waxa weeye waa rakbu cabdilqays wey kuwaas baan ku ridayna ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadka dadkan dambe waxa weye abi sufyaan iyo jamaacaadkiisa wey qad jamacuu lakum idinka idiin kulmiyeen wixii awood ay lahaayeen oo idinba idinku soo rugaal celinaya oo sidaa daraaddeed fakhshoom ka cabsado oo iska jira oo haga daba tegin ay ku yidhaahdeen oo kolkaa fasaada uu u ziyaadiyey huwa qowlkii sidaas ah hum mu'miniinta u ziyaadiyey iimaanan iimaan u ziyaadiyey inay fashilaan oo ay ka cabsaan iska dhaafi iimaan bay ka ziyaadiyey oo waqaaluu yidhi xasbunaaka nagu filin allaahu ilaahi wey wa nicma waxa nicmo yeeshay alwakiilu kula tala saarta nicmo yeeshay waa ilaah saasay yidhaahdeen kolkaa fanqalabuu way ka daba tageen meeshii bay tageen nimankii meeshii maba joogaan fanqalabuu way soo gudoomeen kolkaa intay meeshii tageen bay soo gudoomeen fanqalabuu way soo gudoomeen binicmatin nicma iyay la soo gudoomeen oo min allah ilaahi xaggiisa ah iyagoo nabadgeliye qaba oo fiican oo nidooda ay dhisintay oo gaaladeena intay baqday meeshii ka tagtay nicmadaasi la soo gudoomeen iyo fadlin dheeraad iyay la soo gudoomeen xoogaa yaro oo badeeca ay wateen dad baa soo maro way ka gateen oo ka faa'iideen rabax bay la yimaadeen nicmadaas iyo rabax bay soo heleen markiisa lam yamsashum ma taabanin kuwaas suu-una xumaanay ma taabanin oo dagaal lama ay kulmeen nimankii ilaan way carareen dagaal lama ay kulmeen ilaahayna way oofiyeen amarkiisii wax taabtii xumaan ana ma jirto nicmo iyo waxay la soo noqdeen fadli bal fiiri adugu haddaad ilaahay ku kalsoon tahay ilaahay baa kula jira kolka kuwii haray kuwarna way qalba jabeen watabacuu wayna raaceen ridwaan allaahi ilaahay radihiisana way raaceenoo ilaahay wuxuu ku raalli ahaa bay sameeyeen wallaahu ilaahi duu fadlin fadli ku saaxiib ay weyn cadiimin oo weyn innamaa daalikum kiinaa lasoo sheegay oo lahaa ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum kuwa ku yidhi innamaa daalikum kaas oo lasoo sheegay ee musabbit ka ah oo iyagu hakinayo oo iyagu hakinayo waa jamaacaadkii cabdulqays weeye ashaytaanu shaytaan wey kaa shaydaan ba ka dambeeya arrintaasoo idil shaydaan ba abaabulay yukhawifu wuu cabsiiyaa mafcuulkii horaa go-on yukhawifukum waa idin cabsiinayaa wey owliyaa-ahu shaydaanka owliyadiisu idinku cabsiinaya oo abi sufyaan iyo jamaacaadkiisii ah iyuu idinku cabsiinaya le waa iska jira falaa takhaafuuhum owliyi shaydaanka ha ka cabsanin wakhaafuunii anugu iga cabsado in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah walaa yaxzunka yuuna kumurugelini nabi maxamedow alladiina kuwii yusaaricuuna degdegaya filkufri kufriga ku degdegaya yuuna kumurugelini ama waa munaafiqiintii ama waa kuwa markaas ridoobi wey kuwaas wey yuuna kumurugelini oo kufriga ku degdegaya innahum kuwaasi lan yaduru llaaha ilaahay dhibi maayaan shayna ku dhibi maayaan yuriidu llaahu ilaahayna wuxuu doonayaa an laa yajcala inuusan u yeelin lahum iyagu xadan nasiib inuusan u yeelin fi laakhirati aakhira dhexdeeda inuusan nasiib u yeelin kuwaa kufriga ku degdegaya nabi maxamedow ha ku murugoonin murug tuuro iska dhaaf maxaa yeelay labasii oo darteed horta ilaahay waxba ma yeeli karaa tan kale waxa weeye ilaahay baa doonaya inayna aakhira nasiib ku yeelanin sidaa daraaddii bay kufriga ugu degdegaan kuwaas ha ku murugoonin.
ولهم كواس وعوسق نار عذاب عظيم عذاب وين بوسق نار. إن الذين كوي اشتروا الكفر كفر يبتدي بالإيمان إيمان كوي يبتدي وقال ذو إبل أيدي هرنا خاص بهي منافقين تي أما مرتدين تي بكو قاسي تنو حوي قال كست يأكل من إيسا أما ما هي عكسي أو تي هر عام كدك تن خاص كدك أو منافقين تي مرتدين تي كدك لابد بوا لغو فسرة. إن الذين اشتروا الكفر كفر يبتدي بالإيمان إيمان كوي يبتدي لن يضر الله شيئا إلى شيء كل يوم مايا ولهم يقوى عصونا عذاب عظيم عذاب أليم عذاب حنون يأصونا ولا يحسبن يين ملين الذين كوي كفروا كفريي أنما نملي إنا أن أكاذنين لهم إيقوى أن أكاذنين أكاذنت أن أكاذنين خير كو خير بدن إن أوياي لأنفسهم نفسهم خير بدن كو كافرين تو واحد أركيز إلهي إنو أكاذن أيو إسكد داجين أيو إسكد برواقي سيه إلهي بهذا النعمة سكد حنولي إلهي بكهر يماده إيه إلهي سأقهر يمد حدن إلهي وأسكد أقالين أيو وأكاذن أيو كمدك دقائي كلك واح إلهي وحوليه كواس إيين ملينين أكاذين تأن أكاذين إيه وصلا أحن أن أكاذين وشبع أن كنا إنه خير برنتا إيين ملين خير أو مجره وحال ليه والواسة الأرين وحال ليه سيد داقين حمان تحب الصدين حاسي عنين وحال وحي حمان حسي كردستين يعني بري عذاب كود أو أتكار تاسا اللي وجيدا أنما نملي إنا أكاذين لهم إيه أن أكاذين أو كرنين خير خير إن أي تعالى لهم إيه خير برنت إيه ملايين أنما نملي إن كاذنين لهم إيه أن كاذنين خير تو خير بدن أي تعالى كاذن تاس لهم إيه لأنفسهم نفسه تو خير برنت إيه ملايين أنما نملي مصر كلك دلالنا إيه ومبتدا خير تون مبتدا خبر كيسو جملة داسنا سادة ومسدة مفعولي حسبة إنما نملي وحن سأقوم لين إنما نملي وأن أكاذني ناؤن لهم إيه وأن أكاذني ناؤن ليزدادوا إني زياستان درتب أن أكاذني ناؤن إثما بنبي إني زياستان درتب أن أكاذني ناؤن أو خير يعني إني خير هلان أو مجهد ولهم إيه وحوصوا ناري عذاب مهين عذاب عذاب إهانة وصاحبة يأسوا ناري عذاب أو إهانة إلي جرته ما كان الله إلهي معهاني ليدر كي كتغ معهاني أو إسكالعف المؤمنين مؤمنين تدك إيمانك سيغنية على ما سيكورك كغتغ معهاني أنتم إذنكم عليه كورك سيكورك آتين حتى أنت يميز إلهي أو صعو الخبيثة كنحن أو صعو من الطيب الطيب كوك صعو مؤمنين تدك أنت مؤمنين تسيغنية سوي فربرينج لفظي مؤمنين تولى ورا شهكتا كلكو إسكال لحجر قارن وكتغف أو وناسين وطيب قارن وخبيثو أفكي كسيغن أن هوست مؤمنين كما ويسكد حجرا كل إلهي وحكولي هاي إلهي مؤمنين تسد إذن كآتيين واسكو قدو بنتيين كيني طيب كأهاي ربط إيمانك كأها إي كيني خبيث كأهاي إيمانك أن ربك أهين لبدا سدا اسكو قدو بنتيين إنو إلهي سلام مؤمنين تكغتها إلهي مهبونك لمسك ربي تتاس وإن لك لشهان ليا وحلوك لقرتو إن مشد عان وحلوك لسعادتك وإن مشد عان ما كان الله إلهي ما أهاني ليذر المؤمنين مؤمنين كي كتغ ما أهاني على ما شيء كركي كتغ أنتم إذن كبا عليه كركي سأتين أو إسكو در سنداء إسكو قسنداء أنك القرنين حتى أنت جميزة أو صاعة الطيبة كان وناك الخبيثة كن حن أو صاعة من الطيب كان وناس أو كصاعة وما كان ما أهاني الله إلهي ليطلئكم كي إذن طالع سيما على الغيب غيب إذن طالع سيما مركو إذن كلا سوا عينا غيب إذن مدعى العسينا يؤه أو قلوب تددك إنتو إذن إفتيني أو غرطان كان قلب جيس إيمانك كرد بيه إي كان عن إيمانك كرد بيه كاسي قلوب تقود حجره وغيب وإذن كو إذن كم مكان مركو إله إذن كلا سوا عياي معنى هيد ماها وحي غيب أهابو إذن طالع عسينا أو غيب قلبه كجره يا طالع عن حسين معه هل كان معاني بدن بالغ فسره لكن هل ما كسو قادنينا حتى النبي عليه الصلاه والسلام قلب القف وحي كجره ما غرنك او انت الهي النبي او كشفه انت قفك سدا او فيري قلبي سي انه ايمانك سي دبي او كورتو او كان قلبي سي وحا كجره انه منافق نما كجرت انه كرتو
sidaas oo kale nabiga inuu u dhaalacsiiyo ama ummadda kale inuu saa u dhaalacsiiyo sidaas idinku kala soocimaayo sababtu laydinku kala soocayay ma aha in qaybka la idin dhaalacsiinayo ama nabiga ama idinku kulligiinaba oo qalbiga wixii ku jira qofka sidaas laydinkuma dhaalacsiinayo waxaad ku gal hadaba haddaan sidaa laydinku dhaalacsiinayna sidaa baa laydinku kala soocayaa waxaa laydinku kala soocayaa ilaahay baa nabiga usoo waxyoonay oo leeyahay kuwaas waa munaafiqiin kolku waxdibuu nabiga ku ogaanaya ama ma ahee dagaal baan leeyahay gal kolkaasay soo baxayaan kuwii xumaanta wata calaamooyinkaasaa lagu gartaa calaamooyinkaas yaa lagu gartaa markii la kala garanayo sababta ilaahay dadka isku duuban in la kala garto marka la rabo ilaahay ma aha inuu quluubta wixii ku jiro qayb ah inuu idin daalacsiinay taa isagaa la gooni ah isagaa la gooni ah waxaa lagu kala garanayaa waxa weeye laba xaalood ilaahay baa nabiga usoo waxyoonaya u sheegay oo leeyahay kuwaas waa munaafiqiin qalbiga ma daalacin waxyi buu ku ogaaday ama ma ahee dagaal galaa la leeyahay markii dagaalkii la galay iyaa la kala harayaa nin waliba wixii ku jiray soo baxaya sidaas baad ku kala garanaysaan lagu kala soocaya kii khabiirka iyo kii kale waxa lagu kala soocaya waa sidaas wamaa kaana allahu liyudlicakum cala alqaybi walaakinase lagu noqiye haddaan qaybkii la ogaanaynin ilaahayna oo kala soocaya see lagu kala garanayay walaakinase lagu noqiye allah ilaahay yajtabii wuu doortaa min rusulihi rusushiisa waa ku doortaa man qofkii yashaau oo doono iyou doorta ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkoo doono iyou ka doortaa oo waa maxay kaa oo doortay iyou usoo waxyoonayaa kii xun ee kii kale ama ma ahee rasuulka oo doortay iyo usoo waxyoonaya oo leeyay dagaalka hala gal hala jihaado kokasa la kala cadaanaya fa aaminuu rumaayo billaahi ilaahay rumaayo dhabnimo rumaayo warasuulihi rasuulkiisii warusulihi rusushiisa rumaayo wa in tu'minuu haddii aada rumaysaan iimaan dhab ah oo watattaquu aada ilaahay ka cabsataan falakum ajrun cadiima ajri weyn baad leedihiin walaa yaxsabanna iyayna malayni alladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilaya bimaa aataahum allahu ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlii fadligiisa ka mid ah ku bakhiilayaan kuwaasi huwa bukhlahum bukhligoodi mafcuulkii horaa go-a bukhlahum bukhligoodii huwa isagaba khayran ku khayr badan inuu yahay lahum iyaga u khayr badan iyuuna malayn waxaa jira kuwa xoolaha ku bakhiilaya oo jihaadka ilaahay aan ku bixinayni diinta ilaahay xoojinteeda aan ku bixinayni oo ku bakhiilaya ayaa jira yahuud baa u badnayd oo lixjeclada qabto waddanka waa la wada deganaa cadaawaha in la wada difaaca lagu heshiiyey markii hore heshiiska waagii hore la kala qaatay yahuud markuu nabigeenu madiine yimid waxay ahayd haddii madiine lasoo weeraaro in la wada difaaca laakiin way diideen kumi kuma ay darsan kuwaas waa loo jiidaa wax alle wixii bakhiilana waa sidaas oo kale wey walaa yaxsabanna iyayna malayna alladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilaya bima aataahum allahu ilaahay wuxuu siiyo min fadlii fadligiisa ka mid ah bukhlahum bukhligoodi huwa isagoo bukhligaasi khayran ku khayr badan inuu yahay lahum iyaga u khayr badan inuu yahay iyayna malayni maxaa yeelay bal iskaba dhaaf huwa bukhligaasi sharun shar wey lahum iyagoo shar u yahay shar wey bukhliga xoolaha ay haystaan shar buu u yahay maxaa yeelay sayutawaquuna waa loo kuul xidhaya maa shayba loogu kuul xidhaya bakhiluu bihi isaga ay ku bakhiilaan wixii ay ku bakhiileen xadda aakhara sida kuul aqora qorta looga laalaadina sida kuush haweenkii xidhaan oo kale ayaa qorta looga laalaadinaya isagoo wixii sida qoorta yani sida kuush oo kale qoorta ay ku xiran tahay yuu aakhare imaanaya isagoo kuushii qoorta ay ugu xiran tahay oo bak wixii waxay ku bakhiilay ah oo kuul laga dhigay kaasoo aakhare imaanaya sayudawaquuna waa loo kuul xidhayaa maa shayba loogu kuul xidhaya bakhiluu bihi ay ku bakhiileen aakhare sida kuusha oo kale qoorta looga xira isagoo quurta ay ku xiran tahay bu imaan walilaahi ilaahay iyagu usugnaaday miiraatu samaawaati waalardi samarahi ardada dhaxalkood ilaahay baa iska leh kulliba waxa lagu leeyay waxaan ilaahay bay u harayaan adoo ka faa'iidayso waxaan ileh yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo waa loo kuul xidhayaa bal walilaahi ilaahay buu usugnaaday miiraatu samaawaati waalardi samarahi ardada dhaxalkoodi ilaahay baa iska leh waxaan kulli waad ka tegaysaan ilaahay bay u harayaan kulliba waxaad helaysa kolka ka faa'iidayso adigu ilaahay ugu dhowaaw ajir ka faa'iidayso wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna khabiirun waxaad idinku samaynaysaan kii baatil og weeya
كوان بالله الله ضيع بخيلين تعب واحد سمين إنسان أما مؤمنين ترى الله ضيع وأكسوني يا إلهي واحد بعجم وذيك أبا المرنية لقد سمع الله إلهي ومغلي قول الذين كوي قول قدوم مغلي قالوا يري إن الله إلهي فقير وفقير وباهية ونحن أنغنا أغنياء كو أغني أبانا أوتناطا يا ننعي كوي يري إلهي هذا الكود ومغلي نمك يهودا يا مركي قرآن كل سود جاء إلى هذا إلهي بيري من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا وركم إلهي أماهية وأماه وناس أماهية يعني وحوي إلهي مؤمنين تسدوا أسو دوين يقولنا حريسنا حولي إسقى أوسيي مركي إسقى درتي أو بحيان يو كل جاء إلهي إن إسقى أماهية أنا أماه يكون مقنطة تاسو كل جاء ما هي أماه إلهي إنه بني آدم كأماه وقبهية amaa ka waan baan waxa ay jirtaa isaga ku sii ilaahay khalqay waa ka deeqtoon yahay laakiin wuxuu kuli anagu mi amaahayna isaga ku leeyahay wa adiga oo nin xoolo badan aasiisay oo saas oo kala aad ku ka hadna mararka qaar kood waxyaalaha aad rabtid ku bixiyo xoolo oo leeyahay hada mil wanaas ku bixiyo anaad i amaahaysay ilaahay subhanahu wa ta'ala waxba lagu min mithli laakiin waxa weeye xoolahan la bixinayo isaga dartii loo bixinayo oo soo kulkor qofkan oo sii iyo ilaahay ka dhigay ama asay ku maqan maxaa ugu dhigaya macnaha inuu ku magdhabo oo ku siiyo oo weliba ku dibaaro ugu yaraan 10 jeer ku laablaabo oo riba kaas la ribaas xalaal markiisa ama ari oo ku siiyay inuu 10 jeer ku laablaabo ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo diyaar u yahay kulka taas iyo ilaahay diyaar u yahay tiiba maadaama amaahda wuxuu uga cabiraya amaah macneed waa lagu soo celiyaa wey isagana ilaahay muxuu ku leeyahay amaah wuxuu uga cabiraya wuu ku soo celinayaa waxan iyaga oo weliba 10 jeer la jibaaray oo lagu laablaabay markay ugu yartahay kolka markay maqleen man dal ladii yuqribu llaha qardan xasana kuma ilaahay waa amaahay markay maqleen iyaga waxay yiraahdeen ilna ilaahay waa faqiiro onagaabo aqniya onagoo noo baahan yahay amaah buu nu weydiisanayaa biiraad أما أبونا ويدسنا يا لقد سمع الله إلهي ومغلي قول الذين قالوا كويري إن الله فقير إلهي فقير ونحن أغنياء ونحن أغنياء نحن كويري هذا الكود إلهي ومغلي سنكتب وانقردونا ما قالوا وحي أي راهدين وانقردونا أما قولهم وانقردونا أو أه إن الله فقير ونحن أغنياء بوغن أجلنينا بل بوغن أجلنينا يعني وانقرنا بل ليه iyo waqtalahum dilkoodi al anbiyaa anbiyaashi ay laayeen beeru haqqin haqq aan ay laayeen yaan qori doona maxaa la isku xiraya hadalkoodan iyo dilka anbiyaashi ay dileen waa weeyaan hadalkoodu sidoo u xun yahay waa u dhigmaa nabiyaashi ay laayeen labada isku fool xumo weey hadalkaan qowlkaan iyo dilkooda anbiyaashi ay dileen waa laba isku barbar dhaawey waa laba xun xun weey kolku waxa leh hadalkoodu inuu aad u xun yahay baa lagu tusinaya وقتلهم الأنبياء النباش أيدلهم بغير حق الحق لا أيدلهم ونقول وحن أرمينا آخر مرك لقار ذوقور الدمية عذاب الحريق عذابك وح قبر الدمية من إضافة الموصوف إلى الصفة عذابك وح قبر الدمية ذلك عذاب كاسي بما شيء سببت بؤذن كسر نار قدمت أيديكم كعميال كان أيهور مريه أو حمانت أسمعشانا إيه وأن الله وبأن الله إلهي ليس إنا سنعين بظلام كذل من بدن للعبيد أدرنا ذل من بدن أسنعين عذابك سببت إذن كنت عيوان لبشي هرت واقوح قعانتين إيه هر مرسي أو إذن كهرؤ قلب ستين تنك له إلهي مددك مظلمية أو قفو البوحي أو استاهلوك أبال مريا كلك أبالك ناس داسا سدا دراد ديد يعذابك إذن كنت عيوان هم كواس هذا الكايري الذين كبيوين قالوا يري إن الله إلهي أهدى وحو بلمي إلينا أن نغو بلمي ألا نؤمن إن أنا رمين للرسول الرسول إن أنا أرمين حتى أنت يأتي أنا أو نولي ماد بقربان قربان أو نولي ماد قربان كو تأكله النار نار تأي عنته وحي يرهدين أنا رمي محمد وحان كوسو راعي لعنا هاي وحان هاي أهل كتاب توراد بان هاي سنة إلهي بوحو نغو بلمي رسول آت رمين كرتان مجرو جير هو قربان نار تي عنت لي ماد وين الرسول كت قربان سمعيا أم نف الجورعي أم وح كلا صدق يستو وحي دون تها آتو قربان كت وين سمعيا قربان كاس وين ميل دجا مركي ميل دجو نار إرك كت مد بإيمان يسو نار تسا جل يسا قادم يسو مركا واحد قرن يسا إنه رسول يا هدي قربان كت أولي ماد نار تي عنتو رسول كت رمي
hadii kale aan qurbaankaas intuu keeno naarti cuni weydo ama qurbaankiiba ood bixin waayo rasuulkaas ha raacina ayaanu lagu balmiye yidhahda saasaa tawraad qoraysaa saasay yidhahda saa daraadaan kuu soo raaci la'nahay hama adigu qurbaan bixiso naarta ay cunti naarta mada kasoo degtay saasay yidhahdeen kolka ballankii baan lahayn waxaan kuu raaci la'nahay hadda ilayna ilaahay wuxuu nagu ballamiyey allaa nu'mina lirasuuli rasuul inaanan u rumaynin xataa yaatiyana jeerho oo noolu yimaado biqurbaanin qurbaan qurbaanku waa wax ilaahay loogu dhowaado wey ama nafl gowracyo aada ama sadaqa laha aada qurbaanka soo taakuluhu naara naarta ay cunayso inta cirka kasoo degto ay cunayso ballantaasaan haysanaa bay yidhahdeen kolka fiiri waa loo jawaabay waxaa la yidhi qul dheh qad xaqiiqi ah jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rasuulyaal ba idin yimid min qabli aniga horteyda rasuulyaal idin yimaadeen bilbayinaati mucjizooyin cadcad oon qurbaan ahayn i idin la yimaadeen wa biladii qultum kii aad tidhaahdeen oo qurbaan naarta cunto ahayn wa idinla yimaadeen falima qataltumuuhum maxaad u layseen kuwaas hadday runtiin ay tahay laidinku ballamiyey aniga horteyda rusul badan baa idin timid mucjizooyin fara badan oon qurbaan ahayn wa idinla yimaadeen qurbaanka aad sheegaysaan wa idinla yimaadeen iska dhaaf inaad rumaysaan oo waad layseen maxaad u layseen haddii taa dhabta a been baad sheegaysaan wey falima qataltumuuhum maxaad u layseen in kuntum saadiqiin haddaa ku sheegaysaa kolka maadaama kuwii horeba aad ka aqbali weydeen mucjizooyinkii aad ka aqbali weydeen qurbaanka aad sheegaysaan markay la yimaadeen ood ku raaci weydeen oo weliba aad layseen anigan haddaan la imaado saa umaa noqon sidaa ku dhabaalir fa in kadabuuka hadday ku beeniyaan markaa runtaa u sheegtay hadday kugu soo raaci waayeen ku beeniyaan faqad xaqiiqe ee waxba ha ka murgoynin baa faqad xaqiiqe ee kudiba waa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey rusushaasoo min qablika ad hortaada ayaa la beeniyey haddii ku beeniyaan oo kusoo raaci waayaan waxba dhib ma laha rasuul la beeniyey uguma horreysid baa layidhi waxaa weyaan rusul badan oo ka horreysa saasoo kale loo beeniyey kolka mushkilo maaha jidkii hore rususha lagula mucaamaloonay amay kuwaan kugula mucaamaloonayaano waxba mushkilo ma aha rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati mucjizooyin cadcad la yimid wa bizuburi kutub la yimid zubur iyo walkitaab almuniiri kitaab iftiimaya la yimid iftiin u saaxiib ah zuburti iyo kitaabkii maxay kala yihiin waxa weeyaan zubur waa jamcu zaburi waxaa la yidhahda zuburti waxaa la yidhahda kutubta ku saabsan oo ku gooni ah alkutub alkhaasatu bilxikami waalmawaacid kutubta ku gooni oo ilaahay nabiyaalka usoo dhiibay oo xikmooyin iyo mawaacid a sheegaysa laakiin qaanuun lagu dhaqmo aan sheegaynin waa sida zabuurta nabiyullaahi daawuud oo kale kaasa lagu riday kitaabka muniirka an waa kitaab lagu dhaqmo oo shareecada lagu dhaqmo qorayso sida towraad oo kale saas oo kale labadaas haddaad ku kala ridid way kala duwan yihiin haddii kalena labada isku mid weyaan baad odhanaysa min cadfi lkhaasi cala alcaami wey kuwaas rusul ceenkaas ah yaa la beeniyey kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatu lmowti mowtiina dhamiso wey arrimahan waa lagu kala bixi doonaa adduunkan waxaa isku dhexaqasanoo nin weliba tiis oo hirgelinayo kii band sheegay kii kale ay wada nool yihiin ma ahe waa la dhiman doonaa aakhara la tiga kullu nafsin daa'iqatu lmowti naf kasta mati dhimato wey oo mowt dhadhamiso markay dhadhamiso wainamaa tuwafawna waxaan idin oofinayaa un ujuurakum ajriyaalkiina laidin oofinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaama maalinta qiyaamana nin weliba wuxuu kasta midba loo oofinayaa iminka arrintaana nin weliba soo raba iskaga socdo wey faman qofkii zuxsixa la durkiyo markii qiyaamo la gaaro qofkii la durkiyo calin naari naarta laga durkiyo oo udkhila aljannata jannada la geliyo faqad faasa wuu liibaay haddiiba naarta lagaa durkiyo oo jannadaba aad madaxa la gashad horta waad liibaantay walow daash yaroo aad naarta kaga badbaadid oo jannada haddaad heshid iska dhaaf meel weyn daash yaroo adigu jannada qarkeeda ah oo biyi iyo waxa aad ku heliso naarta kaga badbaadi ninkii helay waa liibaan naarta waxa lagu tusinaya naarta say u adeeg badan tahay haddaad lagaa durkiyey naartii ood ka badbaaday meeshaa doonto jannada ka tag waad liibaantaa lagu leeyay ha haddaad daash heshid oo meel yaro oo jannada qarkeeda ah oo aad wixii aad u baahantahay aad ka helaysa waad liibaantay oo naarta ka badbaadid taasaa ugu sokeysa yacan faman zuxsixa cani naari qofka naarta laga durkiyo oo udkhila aljannata jannada la geliyo faqad faaza wuu liibaaday wama alxayaatu dunyaa noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri kidada alaabteeda jiscinkeeda maahay
والله سبحانه وتعالى أعلم.